السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنال كمركل السود وهذا أدي هذا وما سنتهين مانتا وأربعة وأنا صدق كبش التضبات جولاي سنة كلابا كون يشان يلباتنك مقال كان وحن ربائنا ندي كل وذاقه ويل سوماليا أو كمباني انتو سميستي وقوم قعدرين نولشا ديفلوبمنت LLC أي قويسس آد أفر بدن أو سومالي أبدن waxa uu lacag uga qaatay in uu guriyo u dhisayo gooni ah oo masaajidkooda iskuulkooda maqaayadahooda meelaha cuntada laga iibsanayo leh marka sanado kadib xitaa dhulkii uu sheegay inuu guryahaasi ka dhisayo ma uusan iibsanin sidaas darteed waxa dadkii cabasho ay u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota maxkamad ayaa la isla tagay maxkamadii ayaa isniintii waxa ay u xukmisay xeerlaaliyaha gobolka Minnesota in dacwadaasi la xiri karo kambanigaasina laga dalbanayo dadkii lacagihii uu ka qaatay inuu dib ugu celiyo haddaba arintaasi sidee u dhacday sidee ku soo bilaabatay maxkamadu imise heero kala duwan ay soo martay maxay yihiin waxyaabaha lagu eedeynayo kambanigan wiilka Soomaalida ah sharciyada ay ku xadgudbeen isla markaana ay jabiyeen sidaas darteed kambanigaasi uusan ku sii shaqeyn karin arimahaas oo idil ayaan idin la wadaagayaa balse arintan waa arin la yaab leh gobolka Minnesota marba marka ka dambaysa waxyaabo la yaab leh ayaa ka soo baxaya sheekadan balaan idin la wadaago wiil Soomaaliya oo magaciisa la yiraahdo Cabdiwali Cabdullaahi ayaa waxa uu sameystay kambani la yiraahdo Nolosha Development LLC marka dad badan ayuu lacag ka qaatay qofku deposit ilaa $25,000 ayuu dhigayay marka waxa uu ballan qaaday dhul ilaa 40 ekar ah oo I-35 ka dhinaca Lakeville ku yaala in uu guryo ka dhisayo guryahaasi oo ah markii computerka lagu sameeyay sida aragtaan guryo aad u qurux badan ah isla markaana waxay guryahaasi leeyihiin masaajidkii maqaayadihii iskuuladii dukaamadii cuntada laga soo iibsanay adiga sidii state camal inuu u dhisayo laakiin dhulkaasi maba uusan iibsanin ilaa ay hadda oo ku dhawaad 3 sano ay ka soo wareegatana dhulku wili sidan ayuu u yaalaa lama geed qaadin oo waa meel kayn ah marka dadkii lacagaha laga qaatay ayaa waxay cabasho u gudbiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa marka ninkan kambanigan la xiriiray dokumentiyadii looga baahnaa ayuu ka dalbaday inuu soo bandhigo waa uu soo bandhigi waayay markaas kadib bishii October ee sanadkii la soo dhaafay 2024 ayaa xafiiska xeerlaalintu dacwad ay ka gudbisay kambanigaasi la yiraahdo Nolosha Development LLC marka dacwadaasi muddo ay soo jiitamaysay isniintii daraad ahayd ayaa garsoore maxkamadda degmada Hennepin fariisto oo la yiraahdo Kristen Sande waxa uu ogolaaday xafiiska xeerlaaliyaha gobolka Minnesota ayna codsigiisii ahaa in gabi ahaanba la soo gabagabeeyo kiiska ku socda kambanigan la yiraahdo Nolosha Development isla markaana loo xugmiyay dhinaca xafiiska xeerlaaliyaha maadaama kambanigaasi uu ku xadgudbay ilaalinta macaamiisha sharcigii u yiilay oo ah in macaamiishiisa uu ilaaliyo inuu ku xadgudbay sidoo kalena xeerkii ganacsigana sidoo kale uu ku xadgudbay oo macaamiishiisii uu khiyaanay iyo sidoo kalena in wax been ah uu xayisiina ayaa website-kooda ay soo gelin jireen ay dhahayeen guryahaasi oo wax kasta leh ayaan sameynaynaa marka intaas oo qodob ayaa xadgudub uu kambanigaasi uu ku sameeyay marka garsoorahan la yiraahdo Kristen Sande waxa uu ku amray in kambaniga nolosha in ay bixiyaan ganaax oo ay siiyaan gobolka isla markaana sidoo kalena magdhow dhibaatooyinkii ay geysteen ah sidoo kale inay bixiyaan iyo in lacagihii dadkii macaamiisha ay ka qaateen oo deposit ahaan ay uga qaateen ilaa $25,000 ahayd qof waliba laga qaadayo guryahaasi lagu dhisayay in macaamiishii loo celiyo laakiin dadkii lacagaha laga qaatay waxay leeyihiin ma filayno inaan lacagahaasi dib u helayno markii uu xukunkan soo saaray garsoorahan Sande waxa uu sheegay in arintan gabi ahaanba loo baahan yahay
in la soo gabagabeeyo oo aysan sii socon karin. Sababta uu sidan u leeyahayna gadaal ayaa ka ogaan doontaan. Maxkamaddu marka waxa ay siisay eedeysanayaasha oo ah ninka kambanigaas iskale wiilkana Cabdiweli Cabdulaahi la yiraahdo, waxa ay siisay fursado kala duwan oo isku difaacaan, isla markaana sidoo kale maxkamadda ku socotay isaga difaacaan. waxana ay maxkamadda uu garsooruhu amarkiisa uu ku soo saaray, laakiin waxa ay door bideen ayuu yiri eedeysanayaashu inay maxkamadda iska dhigatiraan, isla markaana aysan u hoggaansamin amarada ka soo baxaya maxkamadda oo iska diidaanba gabi ahaanba. Marka garsooruhu waxa uu sidoo kale intaasi ku sii daray in uu qaban doono mustaqbalka waqti aan la cayimin maxkamad kale oo dadka lacagaha laga qaatay cadeymahooda ay ku soo bandhigayaan, isla markaana go'aan looga gaarayo sida shirkaddan ama kambaniga nolosha ay dadkaasi lacagahooda ay ugu celin karaan. Marka waxaa jirtay in maxkamadihii ugu dambeeyey la qabanayay ninka madaxda ka ahaa shirkaddan ama kambaniga nolosha oo CEO-ga ka ahaa Cabdiweli Cabdulaahi oo maxkamadda u sheegay in xitaa kambanigiisu hadda uusan haysanin lacag ku filan oo uu qareen isagu ku qabsado. Marka wuxuu leeyahay maxaan lacag celiyaa, maba hayaba xitaa kambanigu wax uu qareen ku qabsado oo lacagtaasi isaga bixiyo. Marka ku dhawaad waxaa la leeyahay ilaa iyo 160 qof oo ku riyoonayay guryahaasi in ay lahaan doonaan marka la dhiso, oo intooda badanna Soomaali u badan, lacagahaasi depositka oo $25,000 ahna siiyey kambanigan nolosha development oo Lakefield guryahaasi inuu ka dhisay la doonayay. waxaa xafiiska xeerlaaliyaha uu ku sheegay in lacag ka badan 1 milyan dadkaasi macaamiisha uu kambanigan ka qaatay. haddana kambaniga wuxuu leeyahay ma hayno wax aan qareen xitaa ku qabsano, oo kambanigu waa shiid ama waa musallafay. marka waxaa jirtay in nolosha weligood xitaa dhulkaasi in ay sheegayaan inay iibsadeen oo guryaha ay ka dhisayaan ilaa iyo sanadkii 2022 inaysanba dhulkaasi aysan iibsaninba, oo dhulka aysanba lahaynba, oo dadka ay u ballan qaadayeen. xitaa dhulka lama jeexin oo lama wax construction ama dhismo ah lagama bilaabin. sidaas darteed ma uusan helinba xitaa ogolaasho magaalada in guryahaasi uu ka dhisayo, ma uusan ka helin siriga, ma uusan ka helin. sidaas darteed dadkan ka yimid bulshadan bariga Afrika ka timid oo Soomaali u badneyd ayaa waxaa loo sameynaya ballanqaad been ah in guryahaasi Lakefield laga dhisayo, iskuulo ay lahaan doonaan, masaajida ay lahaan doonaan, maqaaxiyo ay lahaan doonaan, dukaamo cuntada laga iibsadana sidoo kale ay lahaan doonaan. waxa intii ay maxkamaddu aysan bilaaban xafiiska xeerlaalintu baaritaankiisa markii uu bilaabayay, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee gobolka Minnesota waa Keith Allison, waxa uu weydiistay kambaniga nolosha la yiraahdo inay soo wareejiyaan dokumentiyada la xiriira in qaabka ay doonayeen guryahan inay u dhisaan iyo weliba xayisiinada ay u sameynayeen iyo liiska dadka macaamiisha oo lacagta ay ka qaateen. marka nolosha kambanigaasi waa uu diiday in uu ku soo wareejiyo xafiiska xeerlaaliyaha dokumentiyadii laga dalbaday. sidaas darteed ayaa bishii Oktoobar ee 10aad ee sanadkii la soo dhaafay 2024 waxa uu dacwad ka gudbiyey kambanigaasi nolosha xafiiska xeerlaaliyaha, waxaana uu ku eedeeyey in ay macaamiishooda khayaaneen, isla markaana ay sameeyeen khayaano la xiriirta dhinaca ganacsiga, xayisiin been abuurana ay sameeyeen. sidaas darteed ayaa garsooruhu waxa uu sheegay in dokumentiyadii looga baahnaa sidoo kale ay kambanigan xafiiska xeerlaalinta ay ku soo wareejin diideen. sidaas darteed garsoorahan hadda Isniintii soo saaray amarkan kama dambaysta ah ayaa waxa uu nolosha ku amray bishii Agoosto ee la soo dhaafay dokumentiyadaasi inay soo wareejiyaan, laakiin haddana ma aysan soo wareejin. waxa sidoo kale la siiyey waqti dheeraad ah si ay u soo kambanigaasi Cabdiweli Cabdulaahi oo madaxda uu ka yahay dhowr jeer waxa ay dalbadeen in waqtiga loo kordhiyo. sidoo kale waxaa jirtay in bishii January ee sanadkan dhageysi kale oo maxkamadda la isugu yimid oo garsooruhu u sheegay Cabdiweli Cabdulaahi oo shirkaddan madax ka ahaa in arrintan aysan shaqaynaynin. sidaa darteed waxaa Cabdiweli ugu dambeyn la siiyey in dokumentiyadaasi uu ku soo wareejiyo xafiiska xeerlaalinta amaba maxkamadda, laakiin waqti dheeraada ayuu haddana dalbaday bishii Abriil ee 4aad mar kale oo maxkamadda la isugu soo laabtay. waxaana garsooruhu uu sheegay in aysan sii socon karin in maxkamaddan marba waqti lagu amaahdo. sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba lasoo gabagabaynayo oo nolosha kiiskan ay kambaniga nolosha ay ku guuldareysatay. sidoo kalena waxa uu garsooruhu sidaan idiin sheegay uu xaqiijiyey in uusan mar dambe u ogolaanaynin kambanigan ninka madaxda ka ah Cabdiweli Cabdulaahi in fursad kale la siiyo oo dokumentiyadaasi
uu ku soo wareejiyay sidaa darteedna waxa uu sheegay arrintu meel kama dambaysa inay gaartay kiiskana uu soo gabagabeynayo intii ay maxkamaddu socotay ayaa ninka madaxda ka ahaa kambaniga ee Cabdiweli Cabdullaahi waxa uu maxkamadda ka hor aqriyay qoraal uu leeyahay kambaniga nolosha waxaa jira in sumcad ay dhibaato ka soo gaartay dhibaato dhinaca sumcadda ay soo gaartay sidaa darteed intii baaritaanka uu waday xafiiska xiriiryaha guud ee gobolka Minnesota waxaana arrintaasi ka dhalatay ayuu yiri warbaahintu inay si qaldan ay warar uga gudbiyaan sidoo kalena waxa uu sheegay in waxyaabahaasi oo idil ay horseedeen in dadkii doonayay guryahaasi in loo dhiso ay dib u laabtaan oo lacagahoodii ay dalbadaan kuwa kalena aysan wax lacaga bixin arrintaasina waxay nagu sababtay ayuu yiri in xitaa lacagihii cancellationka qofkii applicationada markuu applicationka uu cancellation uu ku sameynayo ama uu joojinayo in lacag laga qaadi jiray arrintaasi waa aan joojinay qoysas badan ayaan arrintaasi cabsi darteed in guryahaasi aan la dhisaynin darteed waxay sababtay inay dib uga laabtaan codsiyadoodii oo guri lacagahoodii ay dalbadaan in dib loogu celiyo marka waxa weeye arrintaasi waxay caqabad dhinaca dhaqaalaha ay ku keentay kambanigii inuu xitaa awood u yeesho inuu qareenka lacagtiisii iska bixiyo sidaa darteed ayaa bishii Abriil Cabdiweli maxkamadda uu arrintaasi ka hor sheegay waxaana garsooruhu yiri arrintaasi xal ma noqonayso waxa loo baahan yahay in kambaniga uu istifaaco cadeymihiisana uu soo bandhigo marka sida muuqata hadda Cabdiweli kambanigiisii maadaama markan uu soo baxay isniintii talaadadiiba xafiiskiisii waraaq ayaa lagu dhijiyay gaduud aad arkaysaan oo la leeyahay isaga bax alaabtiisii waa uu ka qaatay qaar ka mid ah dadka macaamiishana si gaar ah ayay waxay u gudbiyeen dacwado kala duwan ayay kambaniga ay ka gudbiyeen qaarkood waxa ay sheegeenba in arrintan ay tahay mid iyaga lagu khiyaanay oo aan soconaynin qaarkoodna waxay yiraahdeen si joogto ah ayaa been loo ku sheegayay jeegag been ah ayaana nala siiyay oo ah la dhahayay lacagtiina waa markaan inaad deposit gareyn oo bangigeena aan ku shubana aan damacnana sidoo kale jeegaasi waxa uu noqonayay mid been abuur ah marka dacwadahaasi kala duwan ayaa hadda si gooniya ugu socdo Cabdiweli waa isku dayay inaan la xiriiro ima suura galin telefonkiisa waa uu istiraya laakiin dadka macaamiisha ah ee lacagaha ay kambanigaasi uga maqan yihiin haddii aad diyaar u tihiin inaan waraysi aad siisaan waad ila soo xiriiri kartaan baraha bulshada ay kala duwan waan waraysi ayaan idinla yeelan doonaa maadaama dad fara badan ay leeyihiin lacagahaasi ma u malaynayo inaan dib u heli doono lacagaheeni 1 milyan ka badan lacagna kambanigaasi uu qaatay haddana uu leeyahay maba haynaba wax xitaa qareenkii uu kambanigu uu isaga bixiyo aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo